madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxa uu ka qayb galay munaasabadda maalinta haweenka adduunka oo laga xusay magaalada Hargeysa. Ciidamada baanboyda iyo haweenweyna kala duwan ayaa socod ku soo maray qaar ka mid ah wadooyinka halbowlaha u ah magaalada Hargeysa, iyadoo ugu dambeyn la isugu soo biyashubtay xarunta hay'adda shaqaalaha dowladda oo munaasabaddan ay ka dhacaysay. ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqo-gelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, Hinda Jaamac Xirsi Gaani, iyo sidoo kale qaar ka mid ah haldoorka haweenka Soomaaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: "Allaale iyo meeshay joogaan haweenka adduunka waxaan leeyahay hambalyo, gaar ahaan waxaan si gaar ah u hambalyeynayaa haweenka reer Soomaaliland. Waxaan uga mahadcelinayaa madaxweynaha qaranka, fariimaha kala duwan ee aad iyo aadka ugu qiimaha badan ee muddada yareyd ee uu xilka hayay uu digreeto madaxweyne ku soo saaray, kuwaasoo dhammaan isgarab taagaya haweenka reer Soomaaliland. Hadday tahay shaqo abuur, hadday tahay xuquuqdooda la ilaaliyo, iyo hadday tahay xilalka kala duwan ee uu digreetada ku magacaabayba, mudane madaxweyne, waxaa diyaara xeerka kootada insha allah oo aanu kuu keeni doono. Waxaanu codsanaynaa maadaama oo ay doorashadu qarsoomayso 2019-ka annagoo baaqaa u dirayna dhammaan mudanayaasha aqalka wakiilada iyo aqalka guurtigaba in sidoo ugu haboon loo barbar istaago haweenka reer Soomaaliland." Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xidhay madaxweynaha qaranka Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi, asagoo ku dheeraaday muhiimadda ay haweenku ugu jiraan bulshada, isla markaana ballan qaaday inay xukuumaddiisu ay dardar gelin doonto saami qaybsiga haweenka ee kuraasta kala duwan ee golayaasha wakiilada deegaanka iyo sidoo kale guurtida. "Waxaan ku hambalyeynaa haweenka guud ahaan tiirka kumanaad ee ay kaga jiraan nolosha bini-aadamiga. Qof kasta oo waxtaray, ka dayaha fuulay, ka dawada keenay, ka wadnaha qala, ka dadda afreey xabad suliga, qof kastoo hadoor ah oo ama aqoon leh ama adduunyada taariikh ku soo koriyey wuxuu ku yimid awoodda hooyada. Dad badan baa muran geliyay isteeda maaso oo idhaahdo waa tallaabo gaalaada maxaa loo raacaya. Inagu tallaabo gaalaad ma raacayno ee adduunka waxaynu kala qayb galnaa in hooyada iyo haweenka la qadariyo oo la karaameeyo oo awoodda loo ogolaado. Inagoo oo ku sugan xuduudda Islaamka, waxaan ku qadarinaynaa in maskaxdooda iimaankooda loo baahan yahay. Waa tu Islaamiya, ma aha tu aan kaga dayna shuuciyad, ma aha tu aan kaga dayna Kristiyaanity, ma aha tu aan kaga dayna." Abdi Samad Ali Ahmed, Star TV, Hargeysa.